munaasabad ballaaran oo lagu xusayay sanad guurada aasaaska boqortooyada beesha Juuraan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Munaasabaddan oo ahayd mid ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween, culimada u diin iyo marti sharaf kale. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabaddan ayaa dul istaagay ahmiyadda xuskan iyo in qowmiyaddu noqoto mid midaysan. Waxaan rabnaa inaan horumar gaarno, waxaan doonaynaa inaan isku xirnaano, waxaan doonaynaa cizi iyo sharaf inuu Ilaahay na siiyo. Waddadii loo mari lahayn waa inaan qaadna markayda. Waddadii cizida iyo sharafta lagu heli lahaa Ilaah baa ayaa inaan qaadnaa insha Allahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaan rajaynayaa gabdhaha iyo wiilasha kula hadlaya halkaas uga yimid ururka dhalinyarada beesha Juuraan ugu horreeya gudoomiyaheena Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle Khaadimow, dhammaan iyo tiimkiisa gabdhow iyo wiilashaba hala garab istaago. Adduunyada Ilaahay Soomaalida oo joogta xamar ama meel kasta joogta adduunka, waxaa laga sheegaa Juuraan inuu ayaga waalid u wada yahay. Anagoo waalid ana inaan liidano aan low aan istaagno waa ka fiican. Qabiilka inaan taariikhdiisa lasoo dhiso, nimidnimadiisa lasoo dhiso, jiritaankiisa lasoo dhiso, isku xirkiisa lasoo dhiso ayaa loo baahan yahay. Waa fikradayda. Waxaa Soomaalida ay gabay ku mareeyaan adoo dhididsan baa tolkaa loo ridaa dhamac rasaaseede nin dharbaaxa kuuree dursaday dhaqayadeed meel iyo dhallaankaagii sigtaa xaajada dhowrataa abideed haweenkan dhankii loo dhigayo dhinacna diidayna dadgoojaha lagu arkaya dhiigga caadadeed. Waxaan hal gabaygaas ninka uu mariyey aan u soo qaatay waxay tahay muuqaalada hadda muuqda oo deegaanadeenni dad kale gacanta inay u galaan dadka qaarkiis ay aqbaleen qofka inuu isdhiibo diiniya waa xaaraam. Dad isdhiibo qaar aha nagu jiro intiina badan dadkaan yararkaana inaad isdhiibtaan ma rabtaan. Wiilkaaga waxaad rabtaa meel uu dhaxlo oo uu ku noolaado, beeruu rabaa, wuxuu rabaa khayraadka dalka ka soo baxaya wiilkaaga inuu wax ku yeesho. Dad annaga naga mid oo reerka ka mid oo fara badanaad moodaa inay qalbiyan isdhiibeen, dhallinyarada Juuraan ee hortaaganne annaga dhinacaan u badannee ma isdhiibteen oo ma nala maamulanayaa? Waxaan leenahay kolley dhalinyaro ahaan iyo ode ahaan iyo siyaasiin ahaan meel walba aan joogno waxaa waaye dhalinyarada ku dhiganaysaa Juuraan meel walba dunida daafeera ka joog waxaa idin leeyahay sanad guuro wacan reer Muqdisho waa ujeediin reeraha kale ee ama belweynta meel walba ay joogtaa ayagana waa sugina insha allah habeen noo khaas baa guud ahaan ayagana habeenkooda kolley waa sugi doonaa waa habeen dhammaan aan wada leenahay dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhawaada si qurux badan xarfadan aan uwada qaadano ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa xiga sanad noogu sii qurux badnaada cimri iyo caafimaad dheer ilaahay nuna siiyo inaan waa loo baahan yahay mar walbaba in taariikhdan la xuso la soo dhaweeyo dhalinyaradu meel walba ay joogaan ama gobollada soomaaliya ha ahaadeen ama caasimada soomaaliya ha ahaato cid walba waxaa xil ka saaran in ay is ururiso ama muujiso midnimo. Juuraan wuxuu ka bilaabanayaa Soomaaliya. Waad ogtihiin dalka Soomaaliya keliya ma degana, wuxuu degan yahay Kenya, Ethiopia, Burundi, Rwanda, Afrikada oo dhan ayuu degan yahay. Hase ahaatee waa bilow fiican. Waxaa yacnii ay naga mudan tahay maalin caawa oo taariikhiga ah cid walba oo yacnii ku asirsata meeshan in ay muujiso midnimo iyo wadajir inay muujiyaan ayaa looga baahan yahay. Kulankan oo kale wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan ayuu leeyahay. Saddex qodob buu leeyahay kulankan oo kale. Marka koowaad isbarashuu leeyahay, marka labaadna ilbaxnimuu leeyahay, marka saddexaadna horumar buu leeyahay. Barnaamijyo noocaana in la qabto waxaana ugu weyn oo laga faa'iidaa taariikhda ee reerka uu leeyahay. Mar haddii kulanka noocan oo kale uu dhacana waa in la kala faa'iidaystaa, odayaasha laga faa'iidaystaa, siyaasiinta laga faa'iidaystaa, taariikhda ay boqortooyadu leedahay laga faa'iidaystaa oo la bartaa. Reerkan dalka way joogaa, wayna joogi doonaan, shalayna way joogeen. Reerkan shalayna boqortooyay ahaayeen, maantana way yihiin, birrina way ahaan doonaan.
maanta hadda aan joogno caawa oo 15ka September waa xilligii la aasaasay wa ilaa xilligaas dad baa hayay oo keydinayay waxaa kaloo jira oo la hayaa lacagihii ayagana isticmaali jireen ayaa la hayaa caawa oo kale 15 September waa habeen weyn aniga waxay ii tahay habeen farxadeed oo karaamo iyo qadarin iyo mudnaan ii leh sida ay idinkuna idinkugu tahay ayay ii tahay habeenkan habeen weyn waxaan rabaa inaad marka ugu horeeya waxaan idin farayaa horta waxa la yidhaahdo midnimo boqortooyadan inkiraad ma leh ninkii okiyaalo garasa ka xirtana dee isagaa xirka roob ku laakiin cid walba maankay ka ogtahay waxaad tihiin xuduud jirta waxaad tihiin caqli jira waxaad tihiin cilmi jira waxaad tihiin dad aan marnaba raadkooda iyo aathaartooda aan marnaba la inkiri karin boqortooyadii ajuuraan waa boqortooyo ka jirtay dhulka soomaalida ka hor gumaystihii waxaa la aasaasay qarnigii 10aad iyadoo talinaysay qarniyadii 13aad ilaa iyo 17aad Zakaria Ahmed Muse TV Gishabelle